gudada ee golaha guud ee Soomaaliland oo maanta kulan isxaq wareysi la yeeshay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ay u heliyeen mas'uuliyiinka kala socday wakaaladda biyaha Hargeysa iyo hay'adaha iyo habitaade maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa halkaasii gudidan warbixin dheer ku taxluuqda mashruucyada kala duwan ee ka socda caasimadda Hargeysa uu ka siiyay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa isagoona ku nuuxsaday qabta kala duwan ee uu qabsamay tan iyo intii loo magacaabo wakaaladda biyaha Hargeysa isagoona arbiga ku adkeeyay in dadaal ugu jiraan sidii ay bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay u heli lahaayeen biyo ku filan isagoona amuraas iyo amura kale ka hadlayna waxa dadkiisa ka mid ahaa kala biyooda taqaanaana waxay u adeegtaa dadka ku nool caasimadda runtii oo tiradooda iyo baaxadooduba sii kordhayso biyo waa shay aasaasi ah lagu baahida badan yahay nolosha ee aan laga maarmin maalinnaba iyo daqiiqadnaba qofkii nool iyo kii maxaa la hadlaa geeriyoodayba dhamaantood u baahan yihiin iyo kii dhashayba wakaaladda biyuhu oo la aasaasay mashaariicda imika biyaha siisa magaalada runtii oo la sameeyay 1927-kii Chinese-ka dawladdii Chinese-ku ay noo sameysay xilligaa way ognahay wakaaladda dadka ku nool ee Hargeysa waxay ahaayeen dad tiradoodu aad u yar tahay mashruuca xilligaa markii la qaabeynayna waxa loo qaabeeyay dad tiradoodu ay gaadho 200,000 hoos uga yar laakiin aan dhaafin caasimadda maanta way ognahay runtii dadka ku nool waxay cagaagayaan amba wakor ay u dhaafaan 1 million oo qof sida lagu sheegay halka milyan ee qof kobaca ku socda sanadkii waxa la yahay waxay ku koreen 3.5% yaani saddex iyo bad ay tirada shacabka reer Hargeysa kordhayaan marka waa qiyaasaha runtii la leeyahay aan sameeyeen qoloyinka la shaqeeya oo la leeyahay waliba waa hooseysa runtii Hargeysa waxaa ka socda koboc ballaaran oo dhinaca dhismaha magaalada way fidaysaa magaalada arka sandaaraha dhaadheer oo soo kordhaysa maalin kasta saas ay tahay wakaaladuna waa inay kobaca la socoto oo la korodo wakaaladda biyo dhowrkiisa ugu dambeeyay waxay waday mashaariic biyo ballaarin oo ballaaran oo runtii waaweyn mashaariicdaas oo in muddo laga dhur sugayay aanan aaminsanahayna maanta ujeedada nagu yeedhaan iyaga laf dhabar waa inay wax naga weydiisaan mashaariicda waxay noo maalgeliyaa EU-da midowga Yurub baa maalgelisay sanduuqa horumarinta Somaliland mashruucan ka hadlayo ugu weyn waxa weeye kala yaqaan HUSUB Hargeysa Urban Water Supply Upgrading Project ama mashruuca biyo kordhinta ama biyo ballaarinta magaalada Hargeysa oo ah in nidaam cusub oo biyood loo soo dhiso magaalada Hargeysa laga soo bilaabo geed deeble iyadoo la dhigay xayaguna halkaasi ka hadlay labadii mas'uul ee ku helnay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa kulankani waxaana ku marag furay wax qabad kala duwan ee ku talaabsatay wakaaladda biyaha Hargeysa kaas oo hormuud ka yahay Maxamed Cali Daarood oo ah maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa waxaana sharaxeen dhamaanba sida ay u hirgelayaan mashruucahan kala duwan ee ka socda caasimadda Hargeysa ee biyaha lagu ballaarinayo waxaana hadalladu ka mid ahaa anagu kale waxaanu sameeyay bulqasab iyo dadkeenu soo dalbadaan shaqooyinkan laakiin hadii jiraalo waxa ku dhaca markay soo dalbadaan wixii laga doonayay sidii loo doonayay uma soo sameeyaan halkay ku hararno halka marka sida uu Mari u sheegay horta skillki waa loo baahan yahay laakiin waxa loo baahan yahay baarlamaanku inuu keeno shuruudihii construction ee lagu soconayay ku kala soconayay dadka taa lafteedu ma jirto marka waxa weeyaan idinku guurtid inaad u sheegtaan baarlamaanka inay keenaan legislation wayaad bal aad baa lagu baahan yahay imaka shirkadaha wada koodhada iyo wada koodhada isbeddel baa san dhacay oo de marka maray hore waa tii la bedelay taas oo dadku dhan way ogyahay idinkana waan idin mahadnaqayna waan waan wada shaqaynayna hadba hawshu meeshay marayso kan kulli kaas maanta xunba weyn uu ku jiray maray uu naga hadlay moogta laakiin qayb kale uu raaciyay moog isagana hadii la yiri warkiisa waanu helaynaa waadna mahadsantihiin Cabdullaahi Maxamed Faarax Cabdullaahi Raashid Rafiishka caalamiga ee kalsa magaalada Hargeysa.